بسم الله الرحمن الرحيم كلن ونكسن قضبضو قمهم سن ورق الصومالي ذي عالم كوحا وقد الروم رئيس الوزارة الصومالية مدني حسن علي قير أوفرين ودري معارض كنبضي النلول شاقين إن لوغة بهاني هيد ذلك أي دولد كجرتو إني كتاقيران أي عذر كورونا فيروس كا يدو دولد أي شاعيسي كيساس هر لأو عذر كورونا madaxweena qorqor oo dejiyay naqshad cusub beelaha galmudugdega oo isha ku wadahay saacadaha soo aadan iyo wasiirada la filayay in lagu dhawaaqo ee maamulkaasi ka mid noqon doona hubiye la sheegay in lagu garaacay xirada xalan iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xaaladii ugu dambeeyay iyo sida hadda ay tahay wararkaas ayaan idin hayna xukuumadda nabad iyo nolol waxa ay heshay qorshe kale ay doonayso in lacag kaga abuurto inta uu jiro caabuqa COVID-19 turkiga oo ugu dambeyn si dadban u aqoonsaday jamhuuriyad madax banaan in ay noqoto maamulka Soomaaliland dabar ka jabinta fila Soomaaliya lagu sameeyay arintaasi ku saabsan kiiskii ugu horeeyay ay ku dhawaaqday dowlad goboleedka Puntland ee cudurka corona reer Puntland oo ku jahwareeray qofkaas iyo waliba meesha uu ku sugnaa shir aan loo kala kicin magaalada Doolow waxa uu ku dhaxmaray gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Haaji taliyaha ciidamada xasilinta gobolkaasi Bakal Koke iyo saraakiil Itoobiyaana shirkoodana warar dheeraad ah ayaa laga helay arin aan hore u dhicin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdul Aziz Lafta Gareen maanta isniina ayaa waxa uu sugayaa natiijada saddexda sano ee xilkiisa uga hartay in sanado kale loogu daro taas oo dalab uu hore ugu gudbiyay baarlamaanka Koonfur Galbeed ee dhawaan la soo xulay qodobka dibadana waxa ugu dooroon dablay hubaysan oo dharka ciidamada booliska lagu yaqaan soo xirtay ayaa xabsiga loo taxabay dalka Canada u diyaar garoobay qodobada soo faafasan taariikhdu waa 20ka bisha 4aad ee April sanada 2020ka warkii oo fitsan aan ku bilaawno ila wareediyada aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadaha soo aadan la filayay in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee maamulka Galmudug madaxweynaha dooran balse aan la caleema saarin weli Axmed Cabdi Kaari ayaana la filayaa ilaa saacadaha soo aadan in laga dhursugayo shaacinta liiska golihiisa wasiirada cusub Dhuusamareeb waxa ku sugnaa muddooyinkii dambe siyaasiyiin xildoon u ah jagooyinka wasaaradaha ee maamulkaas kuwaas oo kulamo iyo xudxudasho gaar ah la sameeyay mas'uuliyiinta madaxtooyada galmada ku sugan ee madaxweynaha iyo waliba ku xigeenkiisa ka mid ahaayeen sida ay noo sheegeen ila ka agdhow madaxweyne qorqor waxa la rajaynayaa in lagu dhawaaqo golo wasiirro kooban taasoo xubnacaan ah inay ka soo dhex muuqan doonaan laga yaabo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ayaa 2022 ee sanadkan 2020 loo doortay madaxweynaha maamulkaasi waxana uu ka dulqaaday xilkaas murashaxiin mucaaradka u badnaa inkastoo aysan la tartamin oo doorashada aysan ka qayb gelin markii ay ka baaqsadeen oo ay sheegeen inay u cuntami weysay sida loo wajahay xaaladii jirtay ee ololaha doorashada iyo ku shubashada ay ka baqayeen oo ay sheegeen in ugu dambeyntii ay dhacday qorqor ayaa kasbaday dadka reer Galmudug beelaha badankoodna isha ay ku wada hayaan sida ay wax noqon doonaan waxaana golaha wasiirada la filayo in lagu dhawaaqo la leeyahay xubno ka tirsana ahlu sunnadi la maqaarsiibay ayaa laga dhex arki doona sida loo badinayo dhinaca kale wararka aanu ka helayno garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa la leeyahay saacad ka hor waxaa ku dhacay dhowr gantaal madaficdan ayaana la ogeyn halka laga soo tooray laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqleen jug xoog leh xalay maqribkii hubiyeeshan ayaana ku dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan dhawaaqoodana aad ayuu u cuslaa xerada xalane oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ku dhex taala ayaa iyana la soo sheegaya oo ay beesha caalamka xubnahooda ay ku shaqeeyaan in dhowr madfaciyaha u gudbeen si rasmi loo mooga halka ay madaficdaasi ku hoobteen laakiin aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhaceen Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda hubiyeeshan xerada xalane iyo garoonka diyaaradaha lagu garaacay saacada ka hor mana aysan sheegin qasaaraha inta uu gaarsiisan yahay bal markan kiiskii ugu horeeyay ay dowlad goboleedka Puntland shaacisay
oo cudurka corona ah oo laga helay deegaanadooda gudiga Puntland oo qabilsan ka hortag iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 ayaa waxa ay xalay fiidkii shaaciyeen in kiiskii ugu horeeyay ee xanuunka coronaviruska laga helay Puntland. Warbaahinta deegaanadaas waxay sheegeen in dadka badankood ay baqdin soo wajahday kadib markii la shaaciyay cudurka. Gudiga ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyay bukaanka isla markaana la xaqiijiyay in uu haleelay cudurka corona. Qofkan lama sheegin lab iyo dhidig waxa uu yahay, waxaana shan qof oo kale oo laga shakiyay cudurka inay qabaan waa la karantiilay sida guddiguba ay sheegeen. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa farriin u diray wasiirada xildhibaanada iyo waliba xubnaha dowladda federaalka u shaqeeya ee mucaaradii muxaafadba in ay la yimaadaan falsafadda dowladda inay ku taageeraan, si buu yiri, caabuqa corona oo dagaalka lala gelayay xakamayntiisa ay muhiim tahay. Farriin uu diray ra'iisul wasaare Qeyre mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ayaa sidoo kale laga dhadhansan karay khudbadda uu jeediyey, isagoo sheegay in markasta dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo xakameyn lahaa cudurkan. Dhinaca kale, waan aan sheego xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas-uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaato inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabado inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markaan hadda ah maantay waa waqtiga qof walboo naga mida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeenna u gurmanno nafta ummaddaa Soomaaliyeedna aan badbaadinno. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan, xafiiskiiga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aad idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin cusub habeennimadii xalay oo ay leedahay 29 qofood oo kiisas cusub ah ayaa cudurka laga helay, iyadoo 21 ka mid ah dadkaas ay rag yihiin halka 8 ay dumar yihiin. Waxaana tirada guud ee cudurka hadda laga helay ay muujinaysaa inay gaartay 164 qofood. Allah naga badbaadiyo cudurka corona. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay sida la sheegay xarunta dhexe ee xiriirka oo laga hagayo talooyinkana laga siinayo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, kuwaas oo isaga shakisan una baahan in ay isbaaraan. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyey ayaa waxay ka jawaabaysaa sidan labadii nolol ay sheegtay dhammaan wicitaanada taleefannada gaaban ee 449 ee COVID-19 dadka isaga shakiya ay la xiriiraan, waxayna bukaanada ku xirtaa qaybaha kala duwan ee la tacaalida cudurkan. Dadka xaruntan soo wacay 24-kii saac ee la soo dhaafay 4,000 ayaa tiradooda lagu sheegay oo qof, kuwaasoo kala jooga gobollada dalka, isla markaana waxaa jira dad qaab ciyaar ahaana u wacayay nambarkaasi. Xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaadan doonta wacyigelinta iyo bulshada qatarta uu u leeyahay cudurka COVID-19. Hirgelinta xaruntan ayaa meesha ka saaraysa jahwareerka iyo walwalka ay la kulmayeen dadka isku arka astaamaha lagu garto COVID-19, waxayna kaalin weyn ka qaadanaysaa ururinta iyo weliba dadka cudurka ku dhacay iyo weliba kuwa xiriirka la yeeshay. Tani waxa ay dowladda federaalka sida lagu eedeeyay ka sameynaysa dhaqaale badan inta cudurkan uu ka jiro gudaha dalka iyo caalamka oo dhan. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaana sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ay ugu talagashay ay dhowaan u gudbin doonto kuwa kale oo dhaqaale loogu talagalana ay qayb ka mid ah hore ugu wareejisay xukuumadda Soomaaliya. Hagaag bal markana magaalada Dooro ayaa la soo sheegay in shir aan loo kala kicin saacado badan uu ku dhexmaray gudoomiyaha gobolka Gedo ee hadda xilkaasi haya ahna gudoomiye ku xigeenka gobolkaas Cusmaan Nuur Xaaji Macallimo, Bakaal Kooke oo ah taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo iyo saraakiil Itoobiyaana shirkooda, waxaa badi laga hadlayay xaaladda gobolka Gedo, dagaalka Cabdirashiid Janam uu doonayo inuu ku soo qaado deegaanada Daawo iyo weliba sida dowladda federaalka ay uga gaashaaman lahayd. Xubnaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka gacansaarka lale waxay sheegeen inay kaga mahadcelinayaan ciidamada Itoobiyaanka sida hagar la'aanta ah ay u garab joogaan ciidamada xoogga dalka, isla markaana ay ula safayeen sidii looga hor istaagi lahaa cid walba oo loo arko in ay caqabad ku tahay horumarka gobolka Gedo iyo weliba dadka ku dhaqan.
wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur cabdirashiid janan ayaa dhaqdhaqaaqyo uu waday muddooyinkii dambe. Hadda waxa uu sheegay inuu isku diyaarinayo dagaal uu ku doonayo dib u qabsashada deegaanadii jubbaland gacantooda laga bixiyey ee gobolka gedo. madaxweynaha jubbaland axmed islaam madoobe ayaa dhankiisa waxa uu kulamo gaargaar ah ka waday magaalada nairobi muddooyinkii dambe, taasoo isbedel doonka jubbaland uu rabay in uu cudud siyaasadeed oo quwad weyn ah uu sameeyo, kadibna uu jihaysto dhinaca gobolka gedo iyo weliba xasaradda dowladda federaalka ay ka abuurtay maamulkii halkaas ka jiray ee jubbaland cagta la mariyey. qaybaha ugu dambeeya ayaan soo gaarnay daawadayaal, bal markana qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumarino. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa saacadaha soo aadan la filaya baarlamaanka koonfur galbeed in ay kaga fekeraan sidii horumar loo gaarsiin lahaa buu yiri deegaanka, islamarkaana 3 sano oo hadda u harsan waxa uu doonayaa in loogu daro 1 sano si baa la yiri meesha ay hal mar uga wada baxaan baarlamaanka iyo weliba maamulka madaxweynaha uu ka yahay. qorshahan ayaana lasoo dhiraandhiriyey nabad iyo nolol ayaana la sheegay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku doonayso sidii ay maamulkaas xaniyo qabasho kale ay ugu sii kordhiso oo ay meesha ku sii hayso cabdilcasiis lafta gareen. dadka qaar ayaa u arka gaar ahaan siyaasiyiinta deegaanada koonfur galbeed falsafad laga soo dhiraandhiriyey maamullo kale oo dalka dibaddiisa ah, si gaara dowladda Kenya oo la sheegay in maamullada countiyada loo yaqaano ay dowladda inta badan hoos imaanin balse si gaara iyagu ay u shaqeeyaan. sidaasoo kale waxaa laga fikirayaa in madaxweyne ku xigeen markii ugu horreysay loo sameeyo maamulka koonfur galbeed tan iyo dowlad goboleedkii Shariif Xasan madaxweynaha ka ahaa oo aan marnaba madaxweyne ku xigeen laga sameynin maamulkaasi. beela ahaan marka la eego waa ay u qalantaa 3 gobol Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool in madaxweyne ku xigeen koonfur galbeed loo sameeyo balse ma dhicin. waa si fikir la gelinayo in arintaas laga ogolaado. dhinaca kale dalka Turkiga ayaa waxa uu jamhuuriyad madax bannaan u aqoonsaday sida la leeyahay Somaliland, si dadban ayaana loogu aqoonsaday arintan oo dadka qaar ay ku tilmaameen in ay tahay mid culayskeeda iskale. dowladda Turkiga oo saaxiib dowla Soomaaliya ayaana madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo weliba xubnaha la sheegay in ay dowladdiisa ka tirsan yihiin. waxaa hadda qaarkood la sheegaya in ay taageero u muujiyeen maamulka Somaliland oo ilaa 1990-kii aan aqoonsi caalamka helin, balse Turkiga ayaa wargeys ka soo baxay waxa la sheegay in uu si dadban u aqoonsaday Somaliland. dadka qaarkii waxay ku tilmaameen arintan mid dhabarjibin ku ah fila Soomaaliya, iyadoona Turkiga uu waayihii dambe u muuqday mid dhinaca Somaliland u janjeeray kaalmada iyo dhanka siyaasadda marka la eego. bal markana qodobka dibadda, ciidamada amniga ee dalka Kanada ayaa xabsiga dhigay dhowr qofood oo la sheegay in ay ahaayeen kuwo hubaysan islamarkaana dharka ciidamada buliiska soo xirtay. dhowr qofood ayaana la sheegay inay ku toogteen magaalada Nova Scotia sida buliiska Kanada ay sheegeen. toogashadaas ayaana waxaa midkood la sheegay in uu u dhintay dhaawacii soo gaaray, tiro kale ayaa dhaawacyo ah oo buliisku aysan sheegin inta ay gaarayeen. dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Portbiki ay wax ka dhaceen, balse ciidamada ayaa ku guuleystay in shakhsiyaadkan dharka ciidamada buliiska soo xirtay ee weerarka fuliyey duleedka magaalada Ottawa, magaalada ku taalla ee Portbiki, in hadda ay xiran yihiin. gudaha daawadayaal, intaasiin ku soo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. intaan wararkan oo kale dib isku arki doono nabadgelyo.